Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gabi ahaanba diiday wada hadallo ay la gasho ama la furto dowladda federaalka Soomaaliya waxaanay ku eedeeyeen inaanay dhab ka ahayn wada hadallada Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray waad maasan tahay maxamed cali maxamed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee liibaan yuusuf oo hadda warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada hargeysa waxa uu sheegay in somaliland ay qaadacday islamarkaana aanay ogolayn gujidii wadahadalada madaxweyne farmaajo uu magacaabay qaraati bashiir xaad waxa uu sheegay wasiirku in gudigaasi madaxweynuhu la kulmay aanay somaliland ku metereyn islamarkaana dowladda federaalka soomaaliya waxa ku eedeeyay inay ka xadajiidayso wadahadalada u dhexeeya somaliland goobahaasina waxa uu ku astay gudigaasi oo ay diideen marka arrimahaasi ayuu wasiirku ka hadlay waxaan u sheegay in xaqa dowladda soomaaliya ilaa iyo hadda aanay doonayn in wadahadaladaasi ay sii socdaan wasiirku waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya diyaar u ahayn maadaama ay xubnahaasi soo xuleen isla markaana kulankan uu madaxweyne farmaajo la yeeshay mas-uuliyiintaasi aanu ahayn mid iyo quseeya badalana aanay wadahadal la gudbin laayo gudiyaashi ay jirto wariyaheenna Ilyas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa dhageystayaal uu warramayay war soo saareenna maamulka ahlu sunna ayaa soo saaray liiska xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug wariyaheenna Maxamed Cabdiwali Tooxo ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb war qoraalaha oo ka soo baxay hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa maanta waxaa lagu shaaciyay magacyada liiska xildhibaanada ahlu sunna uga mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug liiska xildhibaanada uu soo gudbiyay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay ka kooban yihiin 20 xubnood dawladda Soomaaliya iyo hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa hore u sheegay in heshiiska ay ka gaareen khilaafka u dhaxeeyay ku saleysnaa dhismaha maamulka Galmudug qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya sidoo kale xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si wada jir ah waxaa loogu sheegay in heshiiska laga gaaray in ahlu sunna la siiyo 20 ka mid ah 89 ka xildhibaan ee golaha wakiilada la soo dhisay ee Galmudug hay'adaha maanta ay ahlu sunna si rasmi ah u shaaciyeen dhawaanaya idamarkii gudiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug ay soo saareen jadwalka cusub ee dhismaha iyo doorashada maamulka Galmudug iyagoona gudiga sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhici doonto 9ka bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020 jadwalkan ayaa lagu sheegay in 19ka ilaa 23ka December la xaqiijin doono odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada iyadoo xulista xildhibaanada ayaa socon doonto 24ka ilaa 30ka December maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka cabanayaan gaadiid ay leeyihiin Amisom oo wada ahaan u isticmaala beerahooda. Cabdiweli Cali online ayaa warkan soo diray. Xilli jidadka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay noqdeen kuwa ay jireen biyaha ka dhashay fatahaadda iyo roobka ka da'aya meelo fara badan oo gobolka ah, halka qaar kalena ay u jiray yihiin cabsi dhanka ammaanka ah, ayaa gaadiidka dagaalka ay isticmaalaan ciidamada Amisom marka ay iskaga kala gooshayaan saldhigyada ay ku leeyihiin meelaha ay ka degan yihiin gobolka, waxa ay burburiyaan dalagyada ka baxa beeraha, taas oo keentay in uu yaraado wax soo saarka dalagga beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in dhul beereedkoodu uu noqday waddo ay isticmaalaan ciidamada Amisom, taas oo caqabad ku noqotay in ay badiyaan wax soo saarka beerahooda. Waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrinka ay wax ka qabato. Waxay caqabad weyn ayaa ka jirta tabaca beeraha ee sababtoo ah gaadiidka Amisom ayaa ku jira caqabadaas, iyagoo ka baqaya in waxyaabaha miyiga iyo waxyaabaha waxyaaba kale la kulmaan iyo waxa ay sameeyaan inay soo dulmaraan dalagii aan beernay, taas oo ku jira caqabada runaantii dhibaatooyin badan ay soo jireen marka soo sanadkan wax soo saarka gobolka aan ka faa'iidaysanay, laakiin caqabada ciidamada Amisomka waalida waaweynka markaa fidaankeeda ah ayaa waxa ay dulmaraan sharxandaraayada tabaci beeraha oo aan ku daanay. Waxaa codsan lahaa dhammaan mas-uuliyiinta waafur galbeed iyo dowladda dhexe in arrintan wax ay ka qabato. Dhanka kale, xiriir kulmiye raadiyo uu la sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha sare ee gobolka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrinka, waxaana cabashada beeraleyda ay imaanaysaa xilli shalay mid ka mid ah nabadoonada gobolka Shabeellaha Hoose shujira iyadoo arrinka kaga hadlay. Cabdiweli Cali online, shabakadda wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose.
gudiga joogtada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan looga hadlayay dhameystirka dastuurka la qaatay gudiga ka howlan arintaasi. Wariyaha Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid u dhaxeeyay gudiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle iyo gudiga dib u eegista dastuurka soo muddo saacadaha ka socday xarunta baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle. Waxaa kulankaasi lagu gurfeeyay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda doorashooyinka dalka, arrimaha garsoorka, sidoo kale qoondada haweenka iyo doorashooyinka dalka nidaamka loo qaban lahaa. Waxaana warbaahinta la hadlay kulankaasi markuu soo gabagabooway guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Waxaan aad u faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa. Haddii aan nahay dowlad goboleed Hirshabeelle, waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah wadahadal iyo isfaham iyo muxuu isqancin iyo istusaalayn iyo isfahamsiin in lagu gudbaana diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo dhowr jeer aan soo jeediyey dowlad goboleedyada hadda waxaa la midayey dowladda dhexe ee xeer hoosaadkooda garwaa shir uu qabtay inta badan waa isku soo dhaweey. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dastuurka qaranka iyo dastuurada dowlad goboleedyada inaad midaysiin ayadana oo aan muxuu aha isbarbaryaac noqonin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ciise Dagaal ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexaysa laba maleeshabeeled, waxaanay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo haya. Dilkan loo geystay qof shacaba oo ka mid ahaa dadka deegaanka Horufadhi ayaan la ogeyn cidda ka dambaysay, waxaana xiisad ku salaysan dilka ka dhacay deegaanka xilliga laga dareemaya deegaanka Horufadhi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuxhoole ee gobolka Togdheer. Dilka tuulada Horufadhi ka dhacay ayaa sida la xaqiijiyay waxa uu la xiriiraa argoosi iyo aanooyin qabiila, islamarkaana horey u dhex martay laba beelood oo ka mid ah beelaha oodudaaga ah ee deegaankaasi ku nool. Hayashee xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sida la sheegayo waxa ay salka ku haysaa dagaal beeleed horay marar kala duwan halkaas uga dhacay, kuwaas oo u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha deegaanka wada degan. Odayaal waxgarad, duqey dhaqan iyo salaadiin ka soo jeeda labada dhinac ayaa magaalada Buuxhoole waxa ay ka bilaabeen waanwaan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii xiisadda ay ku qaboojin lahaayeen. Odayaasha ayaa labada dhinac ugu baaqay in wixii khilaafaada uu soo kala dhexgalay miiska wada hadalka lagu dhammeeyo, dadka deegaanka oo intooda badan xoolo dhaqataana laga daayo colaadda dilka ah ee argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ku salaysan. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan labadan beelood oo ku nool deegaanka Horufadhi waxa ay u soo kala dhexgashay dilal ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiil ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dalku ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah xilli baarlamaanku aanu go'aan rasmi ah ka soo saarin nooca doorashada ay noqonayso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday murun ka taagnaa sharciga doorashooyinka dalka oo maalmihii dambe ay xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah 2022-ka oo ku salaysan nidaamka xisbiyada dalka, isagoona sheegay in madaxda dalka ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayaan doorasho qof iyo cod ah. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri, ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baysa waa inaynu talada shacabweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinna. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaarsiinay meel ka sii fog aynu gaarsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taalla. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taalla. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa howlaha waaweyn ee tallaabooyinka horaha ugu qaadnay inay hirgaleen? Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummadii hayaynaan warwarin wuxuu yidhi hadraawid ragsiyaasi wada noqoy wada furay silsiladaha hadba taanus
qarsoorayn yidhi anigu ansax siyaasadda hoggaan baynu leenay madaxweynaynu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020 umad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada qaba lixdankii doorashooyin bay soomaaliya dimuqraadiyadda iyo horumarku waxaana qaaday dalka ugu dambeysan afrikaay noqotay lixdan guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii soomaaliya inay ka hanaqaato dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo oo asna hadlay ayaa wuxuu faray hay'adaha caalamka inay la shaqeeyaan xukuumadda soomaaliya isla markaana ay wax ka bedelaan aragtidii hore ee soomaaliya ay ka haysteen dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha qaramada midoobay kuwaas oo aanu wada shaqeyn joogta ah leenahay iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka waxaan ku adkeynayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maantaan ka hadleyno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta daah furayno hadalkan ayuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka jeediyey munaasabad lagu soo bandhigayo qorshaha sagaalaad ee 5 sano ee soo socota ee qaranka Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jeer ku qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buuray ee gobolka Baay wariyeena Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya Wararka laga helay deegaanka Goofguduud Buuray oo qiyaastii 30 km u jirta magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasii maanta ka dhacay dagaal culus oo dhaxmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya Al-Shabaab ayaa saaka waabariga weerar culus ku ekeeyay fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyeen deegaanka Goofguduud Buuray waxaan halkaas ka dhacay dagaal xoogan sida dadka deegaanka idaacada kulmiyay u sheegeen dagaalkan oo socday in ka badan saacad ayaa waxa dhacay dagaalma soo kala gaaray qasaare isugu jiray mashiin dhaawac waxaana Al-Shabaab u suura gashay inay la wareegaan saacada kooban saldhiga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyeen deegaankaasi warar madax banaan oo idaacada kulmi ay ka heshay deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in qasaaraha dhimashada ciidanka militariga Soomaaliya ay tahay ugu yaraan 10 askari halka dhaawac intaas uu ka badan yahay dhankooda Al-Shabaab waxa ka dhintay ugu badan 15 dagaalame sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qoraal ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay qabsadeen deegaanka Goofguduud isla markaana qasaare culus ay gaarsiyeen ciidankii ay la dagaalameen Al-Shabaab waxa qoraalkooda sidoo kale ay ku sheegteen inay dileen ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda halka sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyo culus ay gaarsiyeen ciidamadii ay la dagaalameen xaalka deegaanka ayaa haatan ah mid yara degan mana ahan markii ugu horeeyay soo ay deegaanka Goofguduud Buuray Al-Shabaab weerar ku qaadaan